wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay habeenkii xalay soo gaaray magaalada Ceer Gaabo ayaa maanta ka qayb galay xaflada furitaanka maamulka cisbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo kaas oo maamulkiisa ay la wareegtay hay'adda shifaa ee halkaas uga shaqeynaysay xafladan oo ka qabsoontay barxadda cisbitaalka Ceer Gaabo waxa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Ceer Gaabo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha bahda caafimaadka ee gobolka madaxda hay'adda shifaa iyo sidoo kale dadweyne kale ugu horeyna waxaa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay mas'uuliyiinta maamulka cisbitaalka madaxda hay'adda shifaa iyo SDF qaar ka mid ah dhakhaatiirta halkaas ka shaqeynaysay madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale xafladda tan marka aan in yar taabto ujeedadeedu waxa weeye furitaanka xafladda tayeynta maamulka iyo cududda shaqaalaha ee cisbitaalka Ceer Gaabo programka la yiraahdo SDF kaas oo sidaa ku qoran boorka halkaa inoogu qoran maamulka iyo qorshihiisa iyo toosintiisa iyo tayeynta cududda shaqaalaha cisbitaalka inay hawsha muhiimadeedu tahay sidii loo tayeyn lahaa caafimaadka gobolka Sanaag gaar ahaan cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag gobollo kalena kolley programkan uu ka socdaa iyagana waa ugu hambalyeynaynaa inaguna nasiib baan u yeelanay runtii inaan programkan caafimaadka shirkaddii ugu pointska badnayd ee meesha yimi ee weliba dalkana ahayd intaasoo shirkadood mid keliya ka ahayd dalka kuwa kale ajnabi bay ahaayeen shirkaddii ku guuleysata waa shifaa ismihii cisbitaalka isagana in badan baa la sugayey haddii ilaahay ka dhigo in aan ka badnayn laba wiig gudahood ilaa bishan imika soo socota 2012-keeda waanu idinla joognaa annaga oo wadna shirkaddii dhismaha ay ku guuleysatay cisbitaalka sidee baynu ugu helnaa xal ama horumarkii cisbitaalka ay MSF gaarsiisay sidee baynu halkiisii wasii qaadnaa ayaanu annagu ku noqonay wasaaradda caafimaadka waxay markaa wasiirkii waqtigaa joogay iyo wasiir kuxigeenkuba ay nagula taliyeen inaanu Ceer Gaabo ku soo noqonno waxaanu kaloo markaa keenay dhakhaatiir maaragtay ka shaqeysa cisbitaalka oo 3 dhakhtar ka koobna 207 outpatient ah oo dumaraba lagu daweeyay cisbitaalka bishii ina soo dhaaftay dhowr iyo 6 dumarna inpatient bay ahaayeen oo waa lagu daweeyay muddada ay nacaawinaysay ama aanu la shaqeynaynay hay'adda shifaa in ay dardar fiican aad uga sameysay cisbitaalka programkan in badan rajaynaynay oo in badan sugeynay wuxuu ahaa kan SDF-ta aan marun islahayn talo goor muu soo gaaray ama ni daboolaya We are here with the support of the minister and SDF and Shifat to make this the best hospital in the country. It's not a small task. It's a very big task, but we will succeed because we will work together. It is the people of Ceer Gaabo who will make it better. Caafimaadka iyo wixii khuseeya. Maanta halkan isbitaalka caafimaadka Ceer Gaabo amaan baan ugu haynaa Shifat. Waa wixii wax qabtaan aan ugu raacayna. bila aadan kuna wuxuu u baahan yahay dadku wuxuu u baahan yahay wuxuu qabtaa halkana waa xaalad qof buka iyo wax qabadkiisa anagu wixii wax qabada waa soo dhaweeyneynaa waanu la shaqeynaynaa kolba wasiirka caafimaadkuna shaqaduna waa shaqo hay'adeed oo ciddii markaa wada ayaa maxay ahaytay hirgelisa muuse aad ayuu u mahadsan yahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sidaa hore lagugu sheegay waxaanu codsanaynaa in iskuulka aad si degdeg ah insha allah aad noogu soo weli noogu keeni doonto ruuxantina aad iyo aad waxaan kugu ammaanaynaa aad u ammaanaynaa aad u ammaanaynaa kugu ammaanaynaa waxqabadkaaga saacadda wasiir naga dhiman waxaa jira dad 10 sannadood voluntary ku shaqeynayay oo hooyooyin u badan bay roolka ina loo ku daro ayaanu codsanaynaa maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoladan shifaa waanu ku cusbayn aynu muddo badan iminka wada shaqeynaynay qolada sanduuqa SDF runtii waxa weeye anigu iyaga waxba saari maayo maantana waa umahadnaqayaa laakiin waxaan leeyahay markaynu ka warhayno dakhliga dalka Ceer Gaabo ma ugu yar sababtana waxaan siinayaa wasaaradda qorsheynta ayaa iska leh shifaa yani lagu wareejinayo maamulkii cisbitaalka hay'adda halkan laga hadlay horta marka hore shifaa waa ammaanayaa sidii dadkii horeba ay u ammaaneen intii aan joogay gobolka waxay ka qabteen waa wax aad loo taaban karo run ahaantii
وها جامين هي مشروع عن إمك أيون تشوغنو ودو جلكي سكوتشري وزيرك عافيماتكا جبدين وسير دولة وسارد عافيماتك الصومالي لان يا وسيرك وسارد عافيماتك الصومالي لان دكتور سليمان عيسى حقلته سيايا كهضلي حفلة فريتان كمامل كعسبتال كجودة عير جابو إن عسبتال كعير جابو ومشروع عن هي مشروع ديبو حبين يد ديبو ديس يا هاي أبدا شفاد وملاحظة كي هاي أبن كروا أي كغبتي آد يا آد نوح نقول فرح صناع إن أي كقول أي ستي قيبتن إمك أي يد كقول أي ستي آه مانجمنت وي عسبتال كنت وحالو كردينا يا كوب يا طبعا بسمة أو عصب أنت يا هراء وشرتينا والله هاجاتشنا يا عبد الرحمن أحمد إلس